dab xoogan aan cid aqoon qaabka uu ku bilaawday ayaa abaara 11kii caweysnimo habeenimadii tagtay qabsaday qayb ka mid ah suuqa ganacsiga xarada qaxootiga dhagaxley. Gubashada aad arkaysaan waa baqaaradii keedka raashinka suuqa dhagaxley, wuxuuna dabka baabi'iyey ku dhawaad 7 baqaar, balse si sax ah looma shaacin karo khasaaraha heerka uu gaarsiisan yahay. Dadaal iyo juhd xoogan ay bixiyeen qayb ka mid ah bulshada oo kaashanaya maamulka xarada iyo hay'adda gurmadka masiibooyinka Kenya Red Cross ayaa ku guuleystay inay ka hortagaan in khasaaraasi ballaarto, iyadoo halkaas ay soo gaareen qaybaha bulshada oo dadaal xoogan u galay qaabkii dabka u baqtiin lahaayeen. Qaar ka mid ah dadka suuqa ku ganacsado ayaa hoon kebel u sharxay qaabka oo dabka suuq uu qabsaday. Wallaahi xaafadii anagu joognay waxaan moodaa magaalada inuu gubanayso, aad baa u soo yacnay. Markaan meesha imaanana nin walba wuxuu qaanaa alaabtiisi iyo wuxuu keenay mid qaaray inuu rufto. Marka aad baa nagu xumayo sarada soo gaartay. Alla waa hanti amar ilaahay, taasoo xalatooda dadaal badan lagu bixiyey dhinaca booliska maamulka qaxootiga. Arrintaasoo aad xalatooda markii dambe loo wixiyey, maadaama uu macnaha nin walba uu soo ordo shaygiisa uu gacanta uu ku qabsanaya markii dambe, dabkii aad iyo aad baa loola tacaalay. Dabku wuxuu bilaawday xalay waqtigii ay ahayd shan saac, wuxuuna ka bilaawday baqaaro oo raashin oo waaweyn oo ilaa iyo 8 baqaar ah. Wallaahi khasaare aad u badan ayaa dadka soo gaaray. Runtii waad dareemi kartaa magaalada inta badan meesha raashinka ay kasoo gadanaysay, meesha alaabaha ay u yaaleen, waxay waxaa waaye meeshan hadda adiga arkaysa. Marka khasaare aad u badan ayaa jiro, laakiin waxaa aad inoo caawiyey bulshada reer Dhexley, ayagaa isgarab istaagay, ayagaana sameeyey halkan hadda arkaysa suuqa si uusan dhammaantii si wada duwan. Marka dadkaas waxaa ka ciyaaray dhallinyarada, haweenka, gabdhaha, muujinta dhammaan qof meesha ka maanaa ma jiro. Boqol ruux oo ku ganacsado suuqa ayaa weli maqalkooda ka tirmin khasaarihii ka soo gaaray 2013 dab xoogan oo guudaan cagta mariyay suuqani. Sababta haatan lagu qiimeeyey in khasaaraha yaraado ayaa waxay tahay maadaama suuqa loo bixiyey wadooyin waaweyn oo laga baxay adeega dhinaca dhismaha oo ka jiray suuqa. Dadka xarada ayaa waxay isweydiinayaan bil kasta oo ramadaan dabka qabsada suuqa xarada qaxootiga dhagaxley. Absalaan Salas, Home Cable TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.